xaakim ku sugan <laughs> magaalada new york ayaa arbacadii diidey inuu hakiyo amarka maxaakamadeed ee sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump uu bixiyo lacag gaadhaysa afar boqol konton iyo afar milyan oo dolar isagao racfaan ka qaatay xaakimka lagu magacaabo anilsing ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump ay tahay inuu bixiyo dammaanad u dhigantaa guud ahaan lacagta laga dooneeyo si loo joojiyo amarka fulinta ee maxaakamadda kaasoo ah in lacagta laga qaado haatan xaakimka ayaa tixgelisay qaybo ka mid a codsiyada trump kuwaasoo ah in la hakiiyo in donald trump laga mamnuuco inuu muddo saddex sannadood ah wax amaaha ka doonto bangiyada ku yaalla magaalada new york tallaabadan ayaa trump u sahlaysaa inuu raadsado dammaanada lacageeda looga baahan yahay xalyaqaanada u toodaya donald trump ayaa goor hore oo arbacadii ah maxkamadda u sheegay in trump uu diyaariyey dammaanad u dhiganta ilaa boqol milyan oo dolar iyago oo ka dooday in amarkii mamnuucidda amaahda ah ee lagu soo rogay bishan februari lix iyo tobankeedii uu dabar ku noqday inay helaan guud ahaan lacagta laga rabo